gudniinka fircooniga waxa uu halis aan dhamaad lahayn ku yahay gabdhaheena si looga hortago waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado waalidiintuna ay hablahooda yaryar kula kicin tacaddigan oo kale oo caafimaad ahaan iyo dareen ahaan intaba dhaawacaya hablaheena aabba iyo hooyo gabdhihiina u naxa oo ka ilaaliya inaad fircooni u gudaan sidoo kale gudniinkan waxa uu keenaa dhibaatooyin ay haweenka la kulmaan xilliyada dhiigga caadada iyo dhalmada sharciga islaamku ma bannayn in gabdhaha la jarjaro jirkooda ama la naafeeyo laakiin waa nidaam jaahilnimo ah oo aan sax ahayn waddamo badan oo caalamka waa sharci darro in lagula kaco dumarka tacadiga nuucan oo kale ah sidoo kale dastuurka dalkeenna qodobka 15aad farqadiisa 4aad ayaa dhigaysa gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darro iyo xaqiraad u dhiganta jirdil gudniinka gabdhaha waa uu reeban yahay sidoo kale waxaa dembi ah in la caawiyo qofku wax gudaya ama dhoofinta gabdhaha lasoo guday intaba gudniinka fircooniga aan wada jir ugu hortagno soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo hay-adda UNICEF.